marka hore Soomaali waxa jira saan aruriyo diploma raaco maalmahan aan soo dhaafnay ama bilooyinka aan soo dhaafnay hadalayn badan baa jirtay ku aadan doorashada imaan doonta iyo nooc ay noqon doonto waxa isweydiinay dadka danaynaya sida xisbiyada oo runtii dawladdu muddo hore ay sharciga xisbiyada multi parties systemka ay mar hore saxiixday oo lagu diiwaangeliyey xisbiyo fara badan oo danaynaya runtii inay doorashadaas imaan doonto doorashada imaan doonto inay ka qayb galaan sidoo kale waxaa jira awoodo maamul goboleedyo ah oo dalka ka jira oo ayaga naftooda maaragtay dastuurka ugu ogol yahay inay input ku yeeshaan markay doorashada timaado qayb inay rool ku lahaadaan waxaa jira civil society-ga oo rool weyn ku leh doorashada iyo institution-a kale oo fara badan iyo bulshada caalamka wakiiladeeda sidoo kale dowladda federaalka of course hay-adaheeda institution-adeeda sida wasaaradda dastuurka iyo federaalinta iyo mataqaanaa guddiga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka dadban iyo labada aqal arrimahaas oo dhan mataqaanaa waxay ayagana shaqadooda ay si dadban ay istoosba ay ugu tahay focuska u saaraysaa in doorasho dalkan ay ka dhacdo madaxweynuhuna hore u saxiixay in doorasho dalka ka dhacdo uu saxiixay sharciyan sharciga doorashada noocay la qaadan lahaa marka ayada ahayd su-aalaha ka timid su-aasha ka timid waxay noqotay in doorashada moodalka la qaadanayo inuu ahaado laba nooc nooc mataqaanaa hadda la saxiixay oo madaxweynuhu saxiixay iyo nooc concern laga keenay oo international civil society-ga iyo xisbiyada iyo mataqaanaa ururka looyaradii ay ka keeneen oo petition laga sameeyey dhowr iyo soddon kun oo qof codkood la ururiyey oo la yidhi waxaa fiican oo urursan oo kooban oo safe ah kharash badanna ku baxaynin duruufaha jira iyadoo la qadarinayo nidaamka la yidhaahdo PR oo la yidhahda proportional representation kaas in la qaato ayay xisbiyada badankoodna soo jeediyeen maxaan ku yidhaahdaa civil society-na ay soo jeediyeen ururka qareenada soomaaliyeedna ay soo jeediyeen meelo badan laga maaragtay supportgarey fikirka isaga ah kaasaa markaa dacwad loo gudbiyey maxkamadda sare maxkamadda sarena arrintaasi jirtaa jawaabna waa laga sugayaa waqtigay noqon doonta ma ogin in noocaas la qaato bacdimaha ay dowladda ballan qaaday ama ay ka dhawaajis hore ugu dhawaajisay inay doorasho dhici doonto in moodalkaas la qaato easy loo arkay marka taas waa middaa warkii u dambeeyey ee kasoo yeeray dowladda federaalka hay-adda fulinta mas-uulkeeda prime minister xasan cali khayre habeenka xale uu ka hadlay ee uu caddeeyey inay doorasho dalka ka dhacayso isla markaana uu ku amray institutionada ku shaqada leh hawshaas inay u diyaar garoobaan siday ugu maaragtay midho dhalin lahaayeen doorashada iyada ah inugu soo aada muddadeedana waqti weyn buusan ka harin of course sida u sheegay guddoomiyihii iga horreyna gaabis uu meeshaas ka jiray runtii oo la rabay waxaan mar horeba inay sii dhacaan duruufaha jira iyo sababo kastoo loo nasbeeyaba ha jireen nuxurka mar haddii dowladda federaalkeed warkii kasoo baxay uu noqday war ah inay doorasho dhacayso inkastoo labada golena ay hore u sheegeen laakiin nuxurka waa hay-adda fulinta iska leh marka haddiiba prime ministerkii dalka uu yidhi doorashaa dhacayso by any means duruufo kastoon ku jirnaba waa arrin runtii qof kastoo soomaali ah gudaha iyo dabadda meel uu joogaba uu soo dhoweynayo annagana runtii aan aada iyo aad ugu faraxsannahay oon soo dhoweynayno of course xisbiyadu wax oo aliens oo cirka kasoo dhacay ma aha oo ama wax mataqaana daaqad kasoo booday ma aha waa mataqaanaa xisbiyo si sharci ku samaysmay raacay shuruudihii qarankani u dejiyey ee dowladda federaalka ay hoggaanka u ahayd fuliyey ku rajistar garaysan sharciyan dhisan oo jiro oo raaj leh xaq u leh inay mataqaanaa doorashada aimka laga lahaana sababta loo dhistay hore uma jirin dowladdaana dhistay xisbiyada inay la dhaqangeliyo dowladdaana ku dhawaaqday inay dhaqangalaan dowladihii labadii dowladood ka horreeya midii kumeelgaarka ed tii ka dambeysay xasan sheekh maxamuud labadaba ma jirin xisbiyo qaab ku dagaalgalaya ama doorasho inay galaan u diyaarsanaa ma jirin fortunately dowladdana kusoo aadeen chineskooda so marka dowladda marka iyadu ayaa laga rabaa
إنه بلاتفورم سيسو وأقلاته أي حزبية أي وقيب قاتان دور الشدة أيضا لقنا بقى أما أيضا أما مدة بن هالنقطة أما متوسن هالنقطة واتصل إيفا أي نقطة دولة ده لقنا بقى إنه حزبية أي أبورتي وسيد الشرعية أي كو أبورتي أي أقلاته أكسس إنه يهلان إنه دور الشدة كقيب قاتان أم هر قبل هالنقطان أم هر عاصمة هالنقطان إنه كقيب قاتان oo ay u helaan sharciyan u helaan dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed inay helaan dawladda laga rabaa waa shay xaq ah oo dawladana ay og tahay ma shaki kaga jirin Soomaali waxa tiraa fulay xantiisa ma moogo dawladdu waraynahayna lama arko intaan anagu ognahay oo laba jibaaran bay og tahay waxa positive ku ah iyo waxa negative ku ahna way kala garaneysa waxa positive ka qarankaanu ah waxa weeye inay doorasho dhacdo very simple waana mid ay dawladda nafteedu ku timid everybody's everybody waa ogyahay arintaas sayda wax mugdi ku jira ma aha marka taas waxaan dhihi lahaa muddo kororsiga Soomaali waxa tiraa salaadan la gaarin waqtigeeda lama dukado kama rabo aanu inaan ka hor dhaco muddo kororsiga sameeynaysa oo wararka rumoriska ah oo isla dhexmarayo laakiin matter of fact waxaan dhihi karo wax la taaban karo tangible ah oo la dhihi karo waa waxaan oo saanay cad oo dawladda qoraalkaas ay soo saartay inay muddo kororsi rabto wali ma hayno waa run iskama dhacayso condition is ay maanaysay ku dhacayso